habeennimadii xalayta ahayd waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay munaasabada sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagaljad oo ay ku lamaanayd munaasabada abaalmarinta shaqaalaha ee shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljad. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda حرسي أحمد حسن مدح سوق جينت جامع دفاع هي مدح شقالها. أما الشركات مسؤولين الشركات هذه الشيء وحى المرور بإعلاننا حقوق شقالها أما هو لدينا الشركات وحى نقاط مصدر وسيفين وسيف حياة كل شقالها تراعي الفولية وين في سيدي وحى مرخاتك howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markaati ka ayaan sidii ugu fuliyay waxa kaloo intaa dheer inaan shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda aan siino dhiirigelin kala duwan oo ay ka mid tahay taan maanta halkan caawaynu joogno taas beddelkeed howlwadeennada shirkaddu waxa ay gabdhaha u yihiin shirkadda sidoo oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ee halkan u soo gaadhay marka waxaan leeyahay hambaliyo marka inta aan ka imaado caawa waxa kale oo aan kolley doonayna inaan idinla wadaagno oon halka kusoo bandhigno horumarkii shirkaddu ay ka samaysay adeega aanu bixinno kaasoo aanu horumar qaybo ka mida hor ku samaynay adeeg soo kordhinina uu jiro kaasoo ay nala wadaagi doonaan tiimka marketingku mardhow. waxaan ku soo gabagabeynayaa caawa waxaan bixin doonaa marka laga yimaado jaahisadaha aan siinayno howlwadeennada intii la soo xulay jaahisadaha waxaynu maqli jirnay horyaalada waxaan bixin doonaa jaahisadaha marka cidda la siinay ma sheegaan. haddaan ku soo noqdo waxyaabahan caawa ku soo bandhigayno waxaa u horeeya oo number 1 u ah screen-kan aan hor joogo. hadday tidhaahdaan Hargeysa ku aragnay screen la mid ah waxaan filayaa inaydna iska hubin maladubi baa ku aragteen iyo Mareykanka. Screen-kani waa screen casri ah waa noocyada u dambeeyay oo wax lagu soo bandhigo sidaad arkaysaan waa la xoodi karaa. screen-adeennii hore fixed bay ahaayeen flat laakiin kan waad xoodaysaa xagga kale inuu jeedin karnaayo intaynu wareejino ayuu noqon karaa 0 waxaanu ka dhigi karnaa S sidan baa loo xooli karaa. marka screen-kani shirkadaha dawladda NGO-yada cid kastoo doonaysa inay si qurux badan presentation ku soo samaysato haddii la doonayo in live laga soo galo oo adduunka live aad ka soo gashay dad sidan oo kale presentation ku sameynaysid iyo nooc kasta oo isticmaalaysidba waa mid ku anfacaya. sidoo kale trade show-yada iyo bandhigyada carwooyinka ayaa aad loogu isticmaali karaa. Sagaljad markii horeysay waxaa dhacday in laba qof oo kala fog in la isugu meheriyo screen-kan noociisa oo kale ah qof meel kale joogo live la soo galo. marka waa horumarka aanu mar walba bulshada la hortaaganahay. shaqaale fara badan oo kala duwan baa halkan runtii fadhiya oo sanadka oo dhan soo dadaalayay dhammaantood marka hore way wada mahadsan yihiin laakiin sida dhacda sanad kasta waxaynu xusnaa qayb ka mid ah qaybtaas oo aan ahayn inay ka wada wanaagsan yihiin sanadkaasi loo gartay inay ugu wanaagsan yihiin shaqaalihii sanadkaasi. marka halkan caawa waxaynu ku xusi doonaa 16 qof oo runtii aan u garanay inay yihiin dhammaan waddanka Sagaljad dadkii ugu wanaagsanaa sanadkan. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljad Cabdi Yuusuf Aar isagoo ku dheeraaday doorka ay shirkaddu ku leedahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale shaqo abuurka. shirkaddu waxay muddada ay imika jirtay shaqo abuur u samaysay dhalinyar badan waxay kobcisay quruxda iyo dhaqaalaha waddanku wax badan ku soo kordhisay. maanta alxamdulillah shirkaddu waxay taagan tahay heer la odhan karo waxa ay ka mid noqotay quruxaha ama waxyaalaha qarankeena bilay iyada oo aad ogtihiin inta ay qurux iyo bileed halkaa shirkaddu u socotaa dani waxa weeye
iyadoo oo maanta aanu ku naaloonayno not only hargeysa oo keliya ee ay xafiisya ku leedahay Dubai iyo China iyadoo aanu shirkadda ka diiwaangelinay oo licenses uga samaynay Dubai iyo waddanka Ingiriiska oo isagana ka furi doono laan adeegyo gaara qabta higsigeedu waxa weeye in aanu halkaa aanu maanta taaganahay 2 laabno 3 laabno 4 laabno 5 laabno sagal janna ay noqoto shirkad jirta muddo aad u badan oo jiilba jiil ka dhacdo shirkaddu waxyaabaha xoogga saartay ee halkan soo gaadhay waxaa ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha sirta ay shirkaddu fahamtay waxa weeye inta aad shaqaalahaaga wanaajiso ama howlwadeennada shirkadda aad wanaajiso ayuubay shirkaddu wanaagsananaysaa waayo haddaad iyaga wanaajiso iyaguna waxay wanaajinayaan macmiilkuna waa halka la isku dilaya ee shirkaduhu ay ku tartamaan marka waxyaabaha ay xoogga saartay halkaasaa ka mid ah waxaa ka mid ah tababarada iyo kordhinta aqoonta tiimka shaqaynaya waxaa ka mid ah hal abuurka iyo casriyeynta waxaa ka mid ah kaabayaasha shaqada iyo ballaarinta goobaha shaqada oo aanu iyagana culayska saaray ilaa aanu adeegga gaarsiinay goob walba waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda runtii 19 sannadood ay jirtay marna macmiilun baanu ahaa intii imika ugu badnayd ee dambe 10 sano u dambeeyeyna la taliyaan u ahaa shaqo badan oo runtii aad u qiimo leh oo aan ku faano oo aan isleenahay alla ilahay shaqada aad qabataan ee ummadda u qabataan ayay tusaale nool yihiin ayay runtii nagala shaqeeyeen oo ay maaragtay nagu maamuuseen oo runtii waxa aan kala shaqaynayna ay xaqiiqo ka dhigeen 2 qodob oo aad u muhiim ah ayay runtii ka shaqeeyeen mid waxa weeye strategic thinking-ka in si istiraatiijiga oo mustaqbalka fog iyo sida shirkadda maaragtay institution-ka loo dhisayo qaab istiraatiijiga oo aan ahayn maanta maxaan qabtaa ee ah sanadada igu soo socda iyo mustaqbalka igu soo socda sector-kan aan ka shaqaynayo iyo waxaan aan ku jiro xaguu u socdaa dunidu halkay maraysaa xaggee loo jeedaa innagu halkaynu maraynaa maxaa u dhaxeeya labadaas runtii muddada aan la shaqaynaynay 9 jad oo 10 sano ka badan waxay soo jareen shawd aad u weyn hadday tahay xagga horumarka hadday tahay xagga korriinka hadday tahay xagga horumarinta shaqaalaha iyo howlwadeennada hadday tahay dhinaca hogaaminta oo aan si gaara u xusi doono iyo hadday tahay xagga horumarka innovationka hal-abuurka hadday tahay xagga maaragtay waxyaabaha maaragtay qurxinta ama designka iyo nashqadaynta iyo hadday tahay dhinaca qalabka iyo daawacadda labadaba 9 jeed inkastoo aan customer badan ama macaamil badan naga dhaxeeyo waa markii koowaad ee xaflad ay leedahay aan ka soo qayb galay shirkad waxa qiimo u yeela shaqaalaha ay leedahay iyo maamulka oo u ogolaada shaqaalahaasi inay waajibkooda gutaan cabdi bilowgii MSG uu ku bilaabay gurigu ka gaaray wuxuu ku xigsiiyey shirkadda bugaagta deedna waxaa ku xigtay BTech baa ku xigtay 9 jad baa ugu xigtay maasha Allah maanta waxay maraysaa in 300 shaqaale ka shaqeeyaan intaasoo branchna leedahay intaasoo qof oo kala duwan oo dadkii bulshada ahina ay ka shaqeeyaan runtii waxaas leeyahay markaan sawirka eegay shirkadda ay habloogu shaqeeyaan ee ugu badan inay noqonaysaa badda koowaad ama talabaad sawirka iga muuqday hablaha in hablaha la dhiirigeliyo oo shaqada la siyaana aad bay muhiim u tahay gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha maaliyadda ganacsiga shaqagelinta duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda shirkadda 9 jad ay ugu jirto qaranka Somaliland waxaanay sheegeen in shirkadda 9 jad ay qayb weyn ka tahay kobaca horumar ee Somaliland maalintii la bilaabay 9 jad xaadir baan ahaa burco branchkii labaad maalintii la furayana xadhiga ka jaray runtii waa kumbani aan si dhow ugu dhowahay runtii maamulihiina waxaad kaga dayanaysaan
inaad u nuglaataan bulshadiina cabdiwaani bulshadiisa u nugul oo u naxariis badan oo baahiyaha dadka nugul kala shaqeeya runtii inaad kaga dayataan wax fiican waa wanaag adeegaha bulshadiisa waa qof ku caana runtii aniga isagu iska danyaro baanu hayno dadka danyarowgina dadka way u naxariistaan halkaana waxaan runtii idin sheegayaa inta fiican kaga daydaa kubbani kastaana wuxuu u ekaadaa hadba tacabka iyo taybka aad geysaan runtii xaqiiq markaynu ka hadalno wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku waxay leedahay xafiis la yidhaahdo xafiiska shaqo abuurka waxa kale oo ay leedahay xafiiska dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha waxa farxad weyn ii ah sanadka aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabashaa iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaal-Jad inaanay jirin taana waa mid aan ku maamuusayo maamulkiina guud oo ah nin qiimo badan runtiina tawaaduc badan aan filayana sidaan ka arkay dhageysi badan wax la qaadasho badan iyo tala soo jeedin badanba shaqaalaha Sagaal-Jad iyo hogaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha waxa filaya haddana khaldanayn shirkadii ugu horeysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagaal-Jad ahayd aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan Sagaal-Jad runtii gudoomiyaha guud Cabdi Yuusuf wuxuu halkan ka warramay taariikh dheer oo ay Sagaal-Jad soo martay iyo shaqaalaheeda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in caawa ilaahay nagu subxaanahu wa tacaala inaynu aragno Sagaal-Jad halkay ka soo bilaabantay 2007 iyo caawa 2016 marayno halka ay taagan tahay waxaan soo kala bogaadinayaa inay intay waddankaba dhaafeen ay qaaradihii kale iyo waddamadii kale ay u gudbeen oo ay xafiisyo ka furteen aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii haddaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxaa mar walba mudnaan gaar ah noole ganacsigeenu inuu koro dhaqaalaheennii buu ka qayb qaadanayaa shaqo abuurkii buu ka qayb qaadanayaa dakhligii ay dowladdu ururinaysay ee cashuurtii iyo adeegii bulshadu ay rabtay inay dowladda ka hesho siday u heli lahayd ayay qayb ka qaadanayaan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda duurista iyo horumarinta magaalada gudoomiyaha shirkadda Sagaal-Jad gudoomiyaha shirkadda dhismaha islamarkaana wakiil daabshin ka socda Xasan Cabdi Cawad shaqaaleynaha aynu halkan u fadhino ee shirkadda Sagaal-Jad kuwa la abaal marinayo iyo kuwa kaleba ee u dabaaldegay sanad gudaha 19 marti sharafta saxaafadda dhammaantiin baa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waxa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda sanad guurada 19 ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagaal-Jad iyo munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha mutaystay ee abaalmarinta shaqo wanaagga shirkadda Sagaal-Jad ee sanadkii 2025 waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagaal-Jad hadday yihiin kuwa la abaalmarinayo iyo hadday yihiin shaqaaleynaha Sagaal-Jad oo ku guuleystay inay shirkadda Sagaal-Jad halka ay gaadhsiiyaan haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha annaguna waxaan halkan ka qiraynaa inaanay marna isoo gaadhin wax cashuur lunsi ah ama wax cashuur diida ama wax ka warwareega oo ay tahay shirkaddan shirkad cashuurta xilligeeda ku bixisa gabagabadii shirkadda daabacadda casriga ee Sagaal-Jad waxay soo bandhigtay website cusub oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda aan waqtigu u saamaxayn inay yimaadaan xarumaha shirkadda taasi oo u fududeynaysa in qofku isagoo jooga goobtiisa shaqo ama gurigiisa uu soo dalban karo adeegga uu ka rabo Sagaal-Jad sida ugu dhaqsaha badan gabagabadii waxaa halkaasi iyagana lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkani guud ahaanba shirkadda Sagaal-Jad gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagaal-Jad Cabdi Yuusuf ayaa isagana abaalmarin ay guddoonsiiyeen shaqaaluhu Axmed Dollar TV Hargeysa